guduhu wasaaradda caafimaadka gobolka Gebile iyo masuuliyiinta ururka samafalka ee Samakaal ee gacanta ku haya isbitaalka dhimirka magaalada Gebile ayaa deeqda wooyina ka gudoomay Dr. Aadan Beergel iyo Dr. Maxamed Raabi oo ka mid ah jaaliyada Soomaaliland ee dalka Canada deeqdani daawooyinka oo ay dhakhaatiirtaasi ugu tala galeen isbitaalka dhimirka ee magaalada Gebile iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaaladaasi ayaa waxa ugu horeyn halkaas ka hadlay Dr. Aadan Beergel iyo Dr. Maxamed Raabi oo ka warbixiyay daawooyinkaasi ay soo gaarsiiyeen isbitaalka dhimirka. Waxaan ku faraxsanahay inaan noqono iyo Dr. Maxamed Raabi idin ku wareejino kiwiyadan daawada actually aanu tallaabo dheer process dheer soo martay oo la isla wada kaashaday oo aan qof ku wareejiyay claim green karay inuu kaligii mas-uul ka ahaa dalabkeedii soo qaadisteedii diyaarda soo saaristeedii ilaa halkaan keenay. Intaas waxay waa effort less waa tamar less la kaashaday baan ku keenay alxamdulillaah. Qaybtiinii maanta waa tan waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qayb dawada guud oo isugu jirta xanuunada kajaajaadka ama caruuro ahaadaan ama dad waaweyn ahaadaan ama dumar ahaadaan ku jira. Inta ku jirta marka la qiimeeyey waxaa lagu qiyaasay inay duwan karaan 1200 qof oo xanuuna kajaajaada ka baha. Sida aad isku habaysan tihiin idinkoo laba bilood dhakhtarkan yaree materno psychiatry ward buu jiray haddana aad sidaa durtaba taaba gasheen adiga laydku dhiirigeliyo oo guddidii ka shaqaysay iyo cid waloo gacan ka geysatayba looga mahadceliyo wax badanna laga qayb qaato aniguna aan diyaar unahay aniga Dr. Aadan iyo labada dhakhtar ee kalan sheegayba imakayo wixii ka dambeeyaba inaanu qayb ka noqono dadka joogtada ah ee ka qayb qaadanaya ayaanu idin bal qaadi doonaa diyaar la yidhaah. Sidoo kale waxaa halkaasi hadal la mahadnaqa ka jeediyay isguduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gebile Dr. Jimcaale gudoomiye ku xigeenka ururka samafalka Samakaal iyo mas-uuliyiin kale ee isbitaalkii dhimirka ee Gebile iyo General Hospitalka iyo waliba MCH-ka dawooyinka aanu qaybin doono aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Dr. Aadan Beergel iyo Dr. Maxamed Raabi walaalaheen oo maanta deeqdan dawooyinka inoo keenay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga rajaynayaa intan iyo in ka badanba maanta inay ka mid noqdeen tiimka caafimaadka ee wixii tacaana iyo aqoona intaba gelinayay xusuustay meel fog la inaga soo xusuustay oo kharash bada soo galay oo soo galay tacab bada soo galay aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan jecelnahay fariin culusna anaga kaga sii dhiibno. Fariinta culusna maga sii dhiibana dhakhtarka waxaan ku dhisnay kushin baan ku dhisnay kushin loo magaalada laga ururiyo. Cid kale loo maqlina dee raggii u maqnaa waxa weeyaan waa idinka annaga iyo dadka kale. Waxaan doonaynaa inaad insha allah adla fariintaad naga qaadaysaan sidii dhakhtarkaa loogu warhin lahaa. Aad naga loogu geysaan dadkii aad meeshaa ka timaateen qaaradad ka timaateen aad mudbeenga fariinta naga gaarsiiseen waayo inaad fariinta naga qaadaan qof kasta oo ka qayb qaata dhakhtarka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo mahadleh labada dhakhtar ee maanta intay ka yimaadeen maxaan ku dhahaa dibadda xasuusta ku soo daray dhakhtarkii Gebile ee dhibirka iyo dhammaan caafimaadka maxaan ku dhahaa dawooyin ay ugu soo tala galeen halkan keenay iyaguna halkaa inoogu yimid ayaa iyaguna mahadtir labaad leh. Waxaan Ilaahay uga baryayaa iyagana inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay u siiyo inuu ugu daro. Si kastaba ahaatee waa markii ugu horreysay ee deeq daawooyina lasoo gaadhsiiyo isbitaalka dhimirka ee magaalada Gebile oo ay gacanta ku hayaan ururka samafalka ee Samakaal. Sikiriye Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gebile.